markii geeljiruhu arkay ridan wuxuu markiiba dareemay inay tahay ri aan caadi ahayn oo mucjiso ku daaban tahay. haddaba maxay tahay sirta ku toogan ridan? qadar yar kadib ayaynu faahfaahinaynaa. markaynu ka hadlayno nolosha xawayaanka oo ay ka mid yahay saaxiibtinimo dhex marta xawayaanka dhaqameedka ah sida eyda ama bisadaha oo intooda badan la nool bini'aadanka, laakiinse qisadan intaas midna maaha oo ay ka duwan tahay. haddaba qisada mucjisadan ayaa dhex martay ri iyo daanyeer yar waxayna ka dhacday gobolka Jinsian ee dalka Jiinaha 2016. halkaas oo nin xoolo dhaqato beeraley ah oo lagu magacaabi jiray Zunshi, ninkan ayaa raaci jiray arigiisa, wuxuuna waqtigiisa inta ugu badan ku qaadan jiray daajinta iyo ilaalinta tiro ariga oo lahaa. laakiinse waxaa fajicisa ay ku dhacday kadib markii maalin maalmaha ka mid ah oo sidii caadada ahayd xilli hore u kacay. markii uu quraacday kadib waxa isagu u jarmaaday si uu ilaaliyo arigiisa, unagana ilaaliyo weero walba oo soo hujoomi kara. waxaana uu sii watay shaqadiisii si caadiya maalintaas. Zonshu ayaa ku nasanayay koob ay arigiisu daaqayeen, wuuna ku baraarugay wax ka yaabiyey oosan weligiis arag. waxaana u muuqday humaaga xawayaan uusan markaas aqoonsan, waana himbiriirsigii u arkay xawayaan saaran turkana ku dhegan mid ka mid a riihiisa. waxaana si uu u hubiyo ku soo dhowaaday ridii, oo dabadeed uu u malaynayay in xawayaankani dhaawacay, laakiinse xawayaankani wax dhaawaca umuusan geysan rida. wax ka muuqday oo dhaawacna ma jirin, balse waxaa isaga fajac gelisay waxa uu indhihiisu qabteen. waxaana uu milicsaday mucjiso daanyeer yar oo dhal ah oo dul jiifa luquntana haysta ridiisii. waxaana ka sii yaad badnayd in ridu iyadu ay ogoshahay oo ay ilaalinaysaba daanyeerka yar oo xitaa isagoo ku dul gamcay dusheeda rida qoortana ku dhegan. waxayna u muuqatay ridu mid iska daaqaysa oo aan arrinkan culays baaysan ku ahayn. rida ayaa kale oo iyadu u muuqatay kuwo aan iyagu ka didsanayn baryihii kale daanyeerka yar. waxaana Zansu sheegay inuu u fiirsanayay muddo 5 cisho ah daanyeerka yar iyo rida oo isku qanacsan dhex mushaaxayana keynta iyagoo iswata oo aan kala fogaanayn. riyaha kale iyaguna kama didsana daanyeerka yar oo wayba wataan. daanyeerkan ayaa u muuqday mid xasilooni gelinaysa la joogitaanka uu la joogo riyahan, waxaana mararka qaar xitaa uu isagu u gudbayay kuwa kale riyaha kale oo qoorta uu ku dhigayay xerada marka ay ku jiraan oo uu ku dul seexanayay. Zhang ayaa sheegay inuu isku dayay inuu siiyo muus, laakiinse uu iska diiday ayuu yidhi, waxaana uu ka cabsi qabay u soo dhowaanshaha dadka. waxaana daanyeerka yar diidayay cunno macmacaan iyo cunno walba oo loo keeno, waxaana mar walba uu ku ordayay oo gadaasha ka mariyay riyaha si ay hooyadiis tahay. waxaana markii dambe la garwaaqsaday in daanyeerka yar hooyadiis ama hooyaba uusan lahayn. lama yaqaan wax ku dhacay hooyadiis, laakiinse waxa kaliya oo la ogyahay inuusan haysan cid xanaanaysa. haddaba daanyeerka yar ayaa raadiyey cid kale oo isagu daryeesha, laakiinse waxa uu doorbiday riyo oo Allah uu sakhiray si daanyeerka yar ilaa inta uu ka weynaanayo daryeela si iskiis uu quud ugu raadsado. haynta riyaha ayaa wax dhiba aanu arkin la joogitaankan daanyeerka yar inkaste oo jiro kala duwanaansho xagga jinsiga ah. inkastoo riyuhu wada ogyihiin, haddana daanyeerkan ayaa dooqiisa saartay mid ka mid a riyaha oo dul seexdo korkeeda si hooyadiis ay tahay na uu ka dhigtay. wuxuuna la socdaa marka ay daaqayso, habeenkiina xerada ayuu la seexdaa.
wuxuuna ka dhigtay sidii ilmo ay korsatay, laakiinse ridan ma siin karto daayeerkan yar cunnada kala gedisan ee jirkiisu u baahan yahay si uu u koro. haddaba si loo badbaadiyey caafimaadka daayeerka yar, waxaa ninkii arijiraha ahaa la xiriiray laanta daryeelka ee deegaanka ee duurjoogta ee degmada Tongo, wuxuuna uga waramay xaaladda iyo mucjisada uu arkay. waana markiiba daraasad lagu sameeyey qaabka ugu habboon ee loo daryeeli karo, waxaana la go-aansaday in loo qaado goob lagu xanaaneeyo oo ay joogaan sidoo kale daayeero la mid ah, si uusan cidloon oo ciddiisa uu la koro, uuna u hanto kartida iyo xirfadaha uu u baahan yahay si uu ula falgalo kooxaha daayeerada ee la jinsiga ah. nasiib darro waxay noqotay in la kala fogeeyo ridii iyo daayeerka yaraa, loona qaado beerta xawayaanka ee Yonshu. markii arrinkaasi dhacday ayaa dadka caadiga ah ee Shiinaha ay sida weyn baraha bulshada ugala socday sheekada daayeerkan, waxaa kumanaan qof si weyn uga falceliyeen go-aanka lagu kala fogeeyey ridiya daayeerka yar, oo ay ku andacoodeen dad fara badani inay soo korsatay rido oo daayeerka yar ula qabsaday oo hooyo oo kale u ka dhigtay. kuwo kale ayaa taageeray go-aanka lagu kala fogeeyey daayeerkii riya iyo riyaha, iyagoo daliishaday baahida loo qabo in daayeerku la noolaado daayeero la jinsiya si uu u hanto dabeecad iyo karti iyo xirfad uu loo baahan yahay si uu ula tacaalo nolosha caadiga ah ee maalinlaha ah. waase hubaala in mucjisadani mar kale iftiimisay aayaadka Allah oo isagu suurtageliyay una sakhiray daayeerkan koox riya ah oo aan la jinsi ahayn, bedel khayr qabana siiyey kadib markii uu waayay hooyadiis. waxaana qisadani ku xasuusinaysaa suuradda Luqmaan aayadda 20aad ee Eebba uga hadlayo sida inoogu sakhiray waxaa ku jira samaawaadka iyo dhulka, inaguna galladay nimcooyinkiisa muuqda iyo kuwa qarsoon. ألم تروا أن الله سخر لكم ما في السماوات وما في الأرض وأسبغ عليكم نعمه ظاهرة وباطنة ومن الناس من يجادل في الله بغير علم ولا هدى ولا كتاب منير